بسم الله الرحمن الرحيم. conversation 1 وشكيسي كواد. these days مالمهاني the numbers ترادة of the ignorances الجاهلين تو are increasing ويكورديسا and rank يودرجدة of the education يأقون تو is going low host هاي أسواتا. no one قفنا is giving priority مسينو يومتنان about كسابسن the education aqoonta. So sida darteed, what caused that? Maxaa sababay taasi? They have no surprise, layaab ma lahan. According to ayadoo wacan tahay, if you put haddii aad dhigtid one banana hal moos and $100 iyo $100 in front of monkey danyeer hortiisa, the monkey danyeerku will prefer wuxuu dooran doonaa the one banana halka moos. Because maxaa yeelay it doesn't know ma aqaano the value qiimaha of $100 ee $100 can be gotten in lagu heli karo with a basket full dambiil buuxa of bananas ee moosooyin. So sidaa darteed, that is my concept, taasi waa fikraddayda, and you adigana. In my opinion, fikraddayda it is about wixii ku saabsan tahay the government dowladda. Kaus maxaa yeelay the ignorances jaahiliinta and educators iyo aqoonyahanyada are not discriminated, lama kala sooco, lama kala saaro in our country dalkeena. And every job iyo shaqo kastane is done waxaa lagu sameeyaa with shoulder garab and jibs iyo qabiil.